السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومركل إيو عشر كيني تحناها حسابها وحن قول حجيني تنمتريقة حيسدن إيه هوري وحن نقاضني أرضي وحن سو أجن مش سو شرحن الرياضي مشاركة يدقي مشاركة حير كرد حيانو أجن إن شاء الله ودكو عشان نونتان وحي هذا غباهتان إيمك ورحن يسكدوين مادام أنقل كنا مادام أنقل كنا قوع برو غارين مشار دقري كنا أنقل كنا قوع برو مرهارين مشار مرن الدقري مشار labadoodi maadaama wax lagu wada cabirayo labadiiba angle lagu cabirayo in la isku bedelo en waxaan oranaynaa to confer degrees to learning multiplied by labada qodob waxa xusan insha Allah en degreega si fiican loogu bedelo waxaad ku dhufanaysaa angle-ka degreegeed haysto umbad by default buuneed ku dhufanaysaa fiican buu bedelmay insha Allah waxaan ka arkay to confer learnings to degrees iyana si degreega loogu bedelo maxaan leedahay radian si radianka to confer and to confer radians degrees si radianka degree loogu bedelo waxaad ku dhufanaysaa 180 divided by pi yadna angle radianka haysto sal by wad haysataa by wad doon sayd radian ku bedesho by waxaad ku dhufataa 180 divided by pi yadna la wada by wad sabax weyn u dhiba soo baxay bade by 180 bay noqday sax soo galmaa hadaba su'aalaha nafra been shaqada ku qabanayna waxaa la leeyahay express each of these angles in radian. Angalada soo socda ayaa waxaynu mid kasta ku cabiraynaa radian baynu ku cabiraynaa. Oo imika maxay ku qoran yihiin imika degree, in degree measure weyn. Okay, 45 baan u baahanahay inaan ku bedelo. Weyn 45 waxa ku la doonayaa inaan dhexda cifsadaan. Wuxuu maan oranayaa 45 degree oo lagu dhuftay by divided by 180 degrees. Degree markay isla baxaan 45 iyo 180 labadaasay ayna isu qaybinayaan. Waxaan raadinaynaa isirka ugu weyn ee labadaas wadaaga. Highest the common factor of 45 and 180 is 45. Xagga 45 qaybiyay waa 1, xagga 45 qaybiyay waa 4. Tan waxa ay naga soo baxaya by divided by 4 radian. Maanta laga bilaabo angle 45 hadaad aragtaan. Tii waxa qaadatan by divided by 4. Hadaad by divided by 4 aragtaan 45. Noodin isleeyin sabu talaka. Okay, xabada labaad waxa la yiri 300 iyo 300 waxa inoo leekaanaya intii caadiga ah ku dhufanaynaa imkan kaar ku dhufanay by divided by 4 and by divided by n 180 markay labadaas isla baxaan labada ilmo isla baxaan waxa isku soo horay 300 iyo 300 iyo isteed ardaydu labada markay joogan calculation ka way u yara way ka yara maagaan ka maagina calculator naha qaadanina soo qaado 10 kiiray basic phone kan soo qaateen labada isirka ugu weyn raadi waxa loo qaybinaya prime factoriski laba haddii loo qaybsamo way 3 haddii 3 u qaybsamo way 5 sasa loode imka marka laba uma wada qaybsantay labadooda 3 baa wada qaybsan xagga 3 u qayb xagga 3 u qayb labada wax wada qaybsame ma jiro marka labada wax wada qaybsame la waayo bas wal joojin amma la doono soo hayst kuma factor maxayn ogaana labada in yahay lcm ka labadaas hayst kuma factor ka labadaas in yahay 3 okay xaga 3 baynu qaybinana 12 baynu soo hanay xagana 3 baynu qaybinana 6 baa soo hanay 11 baan bay ku dhufanana tani waa 11 by waa 11 by divided by 6 radian salaan ku baranay si loo bedelo angle code degree radian loo bedelo weliba waxaan arki doonaa insha Allah xagga dhammaan ku arki doonaa haddii angle ku uu ka bato 360 si loo bedelay waa inuu xisaab insha Allah diyaado en tusaaleena labaad waxaan ku eegnaa hadaba iyada oo degree aragnaya iyadoo radian express each of these angles in degrees kuwan soo socda waxaynu u bedelaynaa degree baynu ku bedelaynaa imika waxay qoreen in radian waa wada radian baa wada qoran wada qarsoon radian waxa kaloo la qaataa circumference waa la qaataa oo halkaynu ka leenahay macan garanaysay by radian waxa la qaataa by c physics oo kale inta badan aad u arki doontaano circular motion oo kale marka la baranayo angular maxaa la baranayo ee si fiican inta badan u arki doontaano
قولينك فيزيكسك اي انجينيرسك اي ماثيماتيشنك اي وي استعمال لبدا يونيت وي استعمال ان انا سو قاد هدا كان ارداي واحد سو قادنايا ايدا باي ديفار بي 6 غاليه تقريبا بدلينا لبدا اني قلب ولما ارتقوا حلقه بقى خليه امتحانات كو جيره خليه اكسيسات كشقيني او كو يرا او يرا حسوسن واحد واحد كو حسوسنيسان كان مخا سرايا باي با سرايا تي نو حنا باي دم مخا ساري باي ديفار بي 6 واحد لو دفنيه 108 كو بلا سريسين باي دنا ولا حسيسين صدق حسن دون لبدا باي باي سبح دون مكان تي ديجري كو نقني كان كلا اسا مخا دعيا ديجري با هوست كو مري لبدا ديجري با اسلا بخيا dena bayd ba ku dhacsan walaal soo horeeyay mo qaybsamayo inaan asaaso kama wad ku xusin kartaa labada markayna soo qaybnaa ta waxay noogu horeeyaan sodon ba qaybno waa lixdan markaa loo qaybiyo sodon bayno waa labadan bayno way soo bixi dena maxaa soo baxaya tin digi ba soo baxay arday si kale waan u shaqayn karnaayo waxaynu oran karnaa si kale waan u shaqayn karnaayo bay maxay noo leekay bay raadi waxaynu leekay 108 day halka halka hada balaad weeg oraade halka boqol iyo sideetan ku bedel boqol iyo sideetan ilaa xaqay maxay noo soo horay sodon ma soo horay sodon kaba sanad wax qayn kartaa en speed aan imanaya speed waxa weeye waa 5/4/6 waxaana 5/4/6 times 180 degree divided by by okay en labada by horta way isla baxayaan xagga lix ugu qaybiya waaba xaggana lix ugu qaybiya waxa weeyaan waa tag 5 marka tag lagu dhuftana waa maxay 180 degree angle waxda labaad ku jira 5/4/6 soo xino leeyahay 180 degree inuu leeyahay then 5/4/6 inuu xino leeyahay soo dambe inuu leeyahay ogaada xusuusnaada xaglahani waa xagla caan hadhow la xifteeya imika iska soo ogaada waxa dhow imika shaqada qabanaysa 5/4/6 30 degree sigi badasha 30 degree 5/4/6 waxa duusha ka haysan baas ka soo noqdo 180 5/4/6 u leeyahay saaro soo 180 iyo labadana waa waxa weeyaan waa sodon baad tixraac u ah waxa dhow imika doon hadriga sida waxa haysan 11/4/6 by radian baan haysan waxaan isnaga ka shaqeynaa sidii si leeg un baynu ka shaqeynaynaayo 11/4/6 lagu dhuftay boqol iyo sideetan loo qaybiyey by lix labaad way isla baxayaan xagga waxay nagu soo horeeyay maxay sodon bay nagu soo horeeyay by bayna way isla baxayaan deedna 11/4 markaynu sodon ku dhufanno maxay noo soo baxay arday labaanta isku dhuftaa saddex boqol iyo sodon bay nagu soo baxay saddex boqol iyo maxay noo soo baxaya iyo sodon bay nagu soo baxay halka waxaynu ku baranay isku bedelka iyadoo digriiga loo bedelayo radian iyadoo radianka digrii loo bedelayo labada unit ba waxa lagu cabiraan ka saadaladeed waan isu bedeli karnaa layliska hadii la yidhaahdo xisadan xigta baynu insha allah layliska idin siin doonaa inta maxaa nada si fiican uga soo shaqeeyay meeshaad garan weydaan ku yara celiya casharka hadii yidhaahdo markaad dheegay markaad casharka baabanaysaan meesha aad u baahantaan ku celinaysaan wixii kumana insha allah waad soo celin doontaan casharka subscribe si casharka cusub ee doonbeela duubana ku soo galo ku horan ku soo galaano markasta maxaan ilaadaado oo noqoto qof updated online casharkaaga ku joogto kugu noqdo likes iyo maxaan ilaadaa iyo share iyo waxaad u baahantaan waad saari kartaan wixii kumana waad ila soo xiri doontaan hadii ilaahdo waa maxamed cali adan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.